كلهم بلارون وباغ لو قدر يها إذا عالمي كا يكوى الدولي كا كان عصتاد يولي وقرب تشوك كسو تشيدا قبل كسول وقدومين ايه قدومي ايه قبل كسول مدان ياسين محمد شدي ايه لوقب تحرم تمامل كا قبل كسول وحانا كلان كاسي كسو قيب قلي ما يركد ديك مدى الله سعاند تليها قيب تبليس كا سدواء وساردة دو دشينتا قدومي كحيان كا قبل كسول ولمن تود بباغ قدر يها إذا عالمي كا يولي با كو وداني كا هول قلق قدام مقا الله سعاند قعان كا قيستان qoontiga kasoo qaxay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen oo wareen waxa ka hadlay maayirka digmada la saxanay taliya qaybta biliska barsaab ku xigeenka yuuliyo istiyo saarta dibdajinta gobolka Sool oo ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah inay kasoo ka qayb qaataan si loo dajin lahaa dadka qoontiga ah ee kasoo qaxay dagaaladaasi Yemen ee dhibaatooyinka ku haysta magaalada la saxanay xarunta gobolka Sool waxay tii gabadh xamila uur leh mikeedin Yemen buu ku dhintay cid lama socoto wadna haysaa yaana gabadha dhibaatooyinka ka muuqda sida la sheegayna 160 dad gaar iyo reelaas aanood ayaa hadda jooga dawladda ka codsanayna inay arinta eegto dadka reer Soomaaliland ee soo qaxay reer Sool ama degmada laas aanooda waxaan kaloo hay'ada caalamiga ah u sheegayna nabadgelyada gobolku way fiican tahay barakacayaasha dadka soo qaxay siday u caawin lahaayeen inay yana falalada qabtaan waxaan kale u sheegaynaa dadka islaamka ah ee Soomaal ee xilliga bisha Ramadaan lagu jiro ee ganacsatada reer laas aanooda iyo cid kastaba inay dadka baahidaas hayso ay ajir ka shaqeystaan na qaxooti u dhashay Soomaaliland gobolka Sool in ay ku dayacan yihiin magaalada laas aanood ay ku gaajoonayaan iyadoo waliba lagu jiro bil Ramadaan waxaan leeyahay ganacsatada wax garadka qurba joogta iyo cid alla cidii bisha Ramadaan hay'adaha caalamiga ah sanduuqa kaalmada ee dowladda Soomaaliland waxaan codsanaynaa maadaama uu jiro amni aad u ballaaran iyo nabadgelyo ay ku naaloonayaan horumar badanna uu gobolku ka socdo allah ka abaalmariyo barasaabka gobolku dadaal badanna uu muujiyey waxaan codsanayaa in nimankaa bisha Soon aynan nagu dhex gaajoon dadka qaxootiga ah si aanu ilaahay qiyaamaha noola xisaabtamjeynaynaa sidii horeba looga bartay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inay si degdeg ah dadka waxa soo gaadho waxaan rajaynaynaa in ganacsatada gobolku ay maxaa la yiraahdaa afurka iyo bisha barakeysanaa Ramadaan dee ajar ka raadiyaan culimadu sidoo kale inay masaajidada ka akhriyaan sidii la isugu naxariisan lahaa isuduwaha wasaaradda dibadejinta baaq waxaan hortooda ugu diraya ugu horeyn wasaaradda dibadejinta dadkan halkan ku tabaalaysan sida gudoomiyaasha 160 qoys inay derbiyada jiifaan inaan markaan wareysan ilmadu soo dhaafayso in agoomihii qaarna aabahood la dilay qaarna hooyadood la dilay oo midna agoon wato midna rajo wato qaar dad dhaawac oo lagogo-an wato qaar markaad wareysatid maxaan kuu sheegayay ama hadli kari maayaan gaabti baahi darteed ama dhibtii soo martay iyo qixii ku soo dhacay bayan hadli karayn